saddexdan arrin oo gobolkiibatiisu ciidamo lagu daabulayo, dagaal la abaabulayo, xuduudo la xirayo, dhibaato la abuurayo ay tahay wax ka sii weyn. Iska daa in doorasho ee xaalad ka sii adag lagu jiro. Waxaa dowladdii mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro, ama loo yimaada ama aan u tagno ama laisu yimaado. Waxaan fursad ka helay garowe shirkii ay qabatay Heritage, kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa, sababto ra-iisul wasaarahana waa laga joogay, iyo laba isteed oo ahaa Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed. Inta kale meeshaanu ku sugnay. Doodeer kadib oo labada aqal gudoonkooda ay joogeen, waxaa la yidhi maxaa xala, waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku samaynay. Warrarinta gobolka Galo waa caqabad taagan. Caqabaddaa waxaan u baahanahay in laga gudbo si looga gudbo waddankuna uu doorasho u galo, khalkhal kalena uuna u sii gelin. Waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Galo in xalkeeda guddi loo saaro waqti muddo ay noqoto la cayimo laga shaqeeyo. Arrinta Garbaari iyo doorashadana si waddanka doorashadu uga dhacdo firaaqna uuna u soo bixi oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadlay iyo sharci darrada waddanku uu ku dhacayana ayna u imanin inay magaalada Garbaari maamulkeeda guddoomiyihii degmada iyo gobolka iyo boolis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo Amison boolis dowladdu ay soo wadaajiso, gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin karo dib u heshiisiin tallaabada la qaado oo dib u heshiisiintaas weliba ay keenayso dadkii reer Gedo ee maamuladii ku jiray labada dhinacba in la isu keeno, la heshiisiiyo maamul ka kooban dadkii oo dhan, iyadoo aanan odhanaynin hebel xagganuu jiray iyo xagganuu jiray inaan maamul isku dhafaanaan u sameyno. Ciidankana wixii dheeraadku ahay markaas Gedo ama daawo meel kaleo bannaanka looga keenay ama Jubbaland gudaheeda ha noqoto ama Xamar iyo dowladda federaalka ha noqoteen, inaan labadaba intii laga celiyo dadkii ciidankii la iska horkeeyay ee dowladdu ay dhibaatada u geysatay aan isu keeno, la isku dhafo, la walaaleeyo, wixii dhexdooda lageyn aan baajino, kadacna sidaas maamulkii lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo. Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug arrintaasaan usoo diray oo aanu siinay kama hadlaya hadda jawaabihii soo baxay waxay ahaayeen. Kabacdi intaas waxaa dhacay iyadoo weli uu baaqiyo hadalkii taagan yahay inaanu ka hadalno oo laga hadlo caqabadda xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu shabaab iyo u dhexeeyo ciidan kale oo cadow ciidankii la isaga dhigay inayna socon karin si kontrol la'aana markaa inuu dagaal uga dhacay beled xaawo in ka badan 700 qof ay ku dhimatay, in ka badan intaas la qaqabtay, kuwa dhaawaca lagu tuntay, kuwa la dhaawac tiray, laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay difayska ku wada jiray nimankii jarmalkii iyo naasigii iyo dowladihii kale isfaasigii kale ku dagaalamay dagaalkii labaad, sidoodii oo kale in loola dhaqdo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dowladdu sheegaysa meesha ay ku baabaan. Intaasoo culaysa kadib oo aan sheegin oo loo arkay weliba lagu yihi ciidankani waa Kenya, kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka Kenya oo Kenya waddan kusoo duushay. Waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay, in ka badan 700 kilomitir bay Kenya iyo Soomaaliya xuduuda leeyihin, 5 kilomitir waa nambar aada kilomitir aada u yar in Kenya laga difaacaya la yidhaaha. Xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya, in ku dhow 3,800 askariin ay ka joogaan. Xuduudka intaa leega kalena uu bannaan yahay, in la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacaya oo diyaaradaha maalinba loogu soo dadalaya 5 kilomitir buu Kenya ka difaacaya. Maamulka Jubbaland waa dabadhiil faxmadooda jaajuus ku yahay kawa noqonaya waxaan taariikhda xataa Soomaaliya hore u soo maray. Intaasoo dhan oo dhacday kadib dagaalkaas waxay noqotay in laisugu yimaado cadaadis balan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqnasheen in la qabto. Waxaan sii dayno guddigii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelin hakada aan u gelin. Sii daynta guddida iyo shirkan ku baaqnaa waxay keentay in shir laisugu yimaado sawareed.
iyagoo aan anagu ku baaqnay Muqdisho sababta annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran international community axsaabta dadka danaynaya kulligood in la wada hadliyo sababtoo ah kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhegaysto laakiin in aan meel kale intaan u soo baxno la yidhaahdo inagoo aan isku koobnaana waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leeyahy iyadoo marka aniga culays ay igu ahay oo marka sabareen iyo la yidhaha Muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba oo culayska aan Muqdisho ku dareemayaana ku dareemay haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabaraysoona intaa kabacdi waxaanu nimid sabareen afar shirkii ugu horreysay galay madaxweynuhu wuxuu yimi jubbaland iyo puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegee waxa laga wada hadlay yacni ma aha nin ay wax ka maqnaayeen nin ma aha nin madaxweynuhu mas-uuliyad saaray ma aha nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meesha ku socda garanaya waxaana ka wasii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirka inuu tegayo shanta bisha baarlamaanka labada aqal ula kulmay waa waxaad garanayso dalab inay leedahay markii aanu nimid hadalkii aan bilownay waxaan ku nimid madaxweyne haddii annaga aan naga sugeysay saddexdan caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaaro waddankii doorasho u baahan yahay waxaa keliya broseskan uu kusii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaaro haddaan xal siyaasadeed la gaarin maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay waqtigiisu uu dhammaan madaxtooyada waqtigii intana oo dhigan waxay ku jiri karaan oo keliya political agreement in la gaaro sababta waddanku waa federaal stateyadana siyaasaddii waddanka matalaya ra-iisul wasaarihii baa jooga waxaa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysa maanta aynu gaarni heshiis saddexdii qodob aan ka wada hadal saddexdii qodob waxaa la yidhi ha laga hadlo guddi ha loo saaro aniga oo ah madaxweynaha jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha goobjoogno ahaa waxaa la yidhi waxaad ka soo tala bixisaan labadii qodob ee kale arrinta ku saabsan somaliland iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinkii iyo caqabadihii laga qabay waxay noqotay inaan khad ka soo gelino oo aan isugu la hadlo guddoomiyaha qaybka sare guddoomiye cabdixaashim iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan ku dhidhaahno nimayaho odayaal baa tii mas-uuliyiin baa tii dowladda federaalka axsaab mucaarad kulli intaad ka baxdaan idinku dadka aad mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya guddiyadooda doorashada noocoo dhacayso isu taga go-aana la soo siiya wixii intaa ka dambeeyana go-aankaa soo gudbisaan waxaa iila wadaagi doona maamulkeeda yeelan doona ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya tii kalena aanu talo kasoo bixinay oo aanu keenay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto ama ha noqoto ciidamada agudiyada ku jira ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ama ha noqoto ciddii kale caqabada tabasha ay ka jirto in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynaya meesha ee gudiyada lagu meeyo arrinta jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne puntland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxay soo jeediyeen qorsho ah in arrinta gado guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan laba laga kala dhigo guddidaasi muddo cayiman diversiin gobolka gado ay ka sameeyaan arrinta ku saabsan garbaarda iyo doorashada meesha ka dhacaysaa inaan maamulkii u dirno guddidiina la geeyo cidaa amso booliisa la geeyo doorashadan sida ay kaga qabsoonto waxay yidhaahdeen markaa adugu tala dib ugu noqo guddidaadii iyo dadkii kula socday la tasho sidaa hadaya waa yahay baan ku oli talaan soo gaarnay halkanaan nimid waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddiyada gobol ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin waxaan ihi arrintaana jirta maxaa ahaa in guddoomiyaha gobolka la iska daayo guddoomiyihii degmada la qaato ciidankii aan geyno oo amison booliis ay tagto guddidii loo diro sidaa la yiro intaas aan u gudbiyey saaxiibaday haddana intaan meesha joognaa shirar la galay
dalal badan baa la soo celiyay, shirar badan baa la isku noqnoqday. Mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay arrinta gobolka gedo, Jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto. Guddiga doorashada hadday noqotaan, hadday waxaa meesha yaalla, haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reer Galbeedreeya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuuraya, lama ogola oo ma tegi karaan. Ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo Soomaali ka kooban, oo Soomaali qabaayil kala duwan, oo laga yaabo reer Galbeedreeya inaan cidiba kaga jirin, intaan u diro miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna ahayn maamul la shaqeysa? Sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaa, waxaa lala dhaqmayaa maamul, waxaa lala dhaqmayaa dhaqan, waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro. Intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay, guddidu waxba qaban karayso. Haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada, ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo Soomaali ka kooban oo iyagu magaaladu wax ka qaban karay? Doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada afarta ahaa, iyo waxay soo jeediyeen haddana iyadoo marka aan ogolaano guddoomiyaha gobolka iftiiba la reebo, guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay noqoto in tala ah axmed oo guddoomiyihii u kaadi degmada. Waxaan rabnaa guddi inaan u diray Galbeedreeya, guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan, diwaanshiin sameeyaan, ay soo jeediyaan marka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo barbuusgareeyaan oo la ilaaha qof kalaa dadkii isku raacsan yahay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaan qofka Jubbaland soo magacaabo, kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray isaga iyo amnigiisi lagala shaqeeyo, ama soo booliis la keeno, guddidii la geeyay sidaa ay ku shaqeyso. Warka laygu soo celiyay waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya haddii Jubbaland ay magacaabaysaba guddidii ha soo jeediyay, odayaasha soo jeediyay, hadday magacaabisba Jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaata dhacaysa. Ma kari karayo marka anugu guddi inaan khatar geliyo la leeyahay guddoomiyihii ay la shaqeynaysa haddaan magacaabo, dhibaa ku imaanay. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul aan samayn karna inaan samayno. Waxaan soo jeedinay oo kale haddii ay sidan tahay arrinta doorashada bal intii loo kaadiyo dib u heshiin ha la galo, gobolka gedo oo dhan ha laga galo, Galbeedreeya ha laga bilaabo, ciidamadii ha la isku dhafo, maamuladii ha la soo waxeeyo, gobolkii ha lagu soo celiyo Jubbaland gacanteeda, kabacdina doorashadii inta barosayska kale uu socday gaadhaysaa ha la qabto. Arrinta iyadaa madaxweynuhu uu ka goosabsaday. Waxaan rabaa inaan leenaa dagaal baa jira, wiilal baa dhimanaya, mushkilad baa taagan oo dhib baa jira. Waxaan madaxweynaha u sheegay madaxweynuhu anigu kuraasta ma sharax mayli, dad kursi kabaliyay, laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo. Xataa hadday adig kuu soo wadad maxaanad kulli aad u ka shaqaysanayso, waa sideeda wax kuu yaala. Laakiin labaa lagu yidhi barosayska ka baxba oo kaambeynkaaga kujir intaa waqtigaa kaa dhammaan, waxaana kaa dhacda doorashada ha dhacda goob. Maana dhicin intaasoo dhan madaxweynuhu wuxuu ku soo kooban inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mida, oo degmo ka mida gobolka gedo oo kuraas ay taalo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, see buu Soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo uu yidhi anaani oo anaa ka soo jeeda oo reerka iyagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iskale, suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu Soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa Soomaaliya madaxweyne ka deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay wax dhici karaya ma? Waana arrin aad iyo aad loo waxnaa. Waxaan ku baaqay, waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeeyay, waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabad ay ku dhici karayso. Waxaan ka xumahay in maanta ciidan Soomaaliyeed isku hor fadhiyo oo wiyeeshaa maanta wax qaban kara ayna jirin. Waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka gedo lagu sii wado lagu daldalo, oo maanta deegaanada intoodii kalena ee Jubbaland dalab maanta rasaas baa ka taala, ay shabaab kula dagaalamaysa. Waxaa la yidhi Jubbaland way diistaa idin soo qaaday diyaarad dowladdu ima heli sakiradeeda, SNA baa la yidhi waxba idiinma heli karayn, ciidan SNA oo dhow la isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo diro
دولت وحيت الله ما نوع برشان فرايد با تكتا أو كدكتا وشقاك القوطة أو هو بجيس أو رساس بيس لبعطو أدوه يقول وحان ديار ما هاي أو لنتا كهلين أو مبال عالم يبضع الصواريات بكرا هلين والوضع كان هلا بالبالي ما أنت وحيتها قد إما الحويني أو بلانسوي بارلمان وقت بيس دمانا إيا إساقو أو بري وقت بيس أي كهلين وحارة بارلمان كصواريدين عمشان وضع كان لبعطاها قريمين سؤال بايمان إيسا أفر سنو madaxweynaha aan arkay wadan ma maamulayo yaa maamulayo xageesa wadankan oo ku socda afar sano kadib sharciyada maanta baarlamaan lagu la hadlay iyo waxa la soo saaray waxay noqonaysaa soomaaliya dagaal qabiil maaha dagaal sokeeyo maaha sagaashan iyo kow maaha system iyo dastuur baa leena isaga hala ilaaliyo ra-iisul wasaare jooga xukuumad ka hirtee karaa jiri karta waxay la tahay in dadka soomaaliyeed si degan iyo meesha caalamkaba wadankan arrintiisa looga fiirsado waxa uu xalay ninka hadlaya magaca dowladda ku hadlaya aqriyayaan wax sax a mayna mahayn inta barabooskii soo jeediyay madaxduna waa la yaqaanaa inta aan kombarmaansiga laga taraasulna waa la yaqaanaa waan ka hadli doonaa markaan kismaayo nabad ku tago haddii laa yidhaahdo taariikh dheer baan ka hadli doonaa doorashadii jubbaland baan ka hadli doonaa laba sano ka hor oo wadanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado yaan ka hadli doonaa أهلا بالله من سنتين هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.